macaamiisha shirkadda Nugaal Travel ayaa amaan u soo jeediyay hanaanka ay shirkaddu u shaqeyso. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi garow weyn nooga soo diray. Munaasabadan oo ay sameeyeen xujeedii sanadkan raacday shirkadda Nugaal Travel Agency oo ka shaqeysa arrimaha safarada, gaar ahaan xajka iyo cumrada, waxay kaga mahadceliyeen sida ay shirkaddu ugu adeegtay uguna fududeysay gudashada waajibaadka xajka iyo cumrada. Waa kuwan macaamiisha shirkadda oo ugu horreeyo xildhibaan Awey Sardheeyo oo ka mid a baarlamaanka Puntland. Dhankiisa, siyaasi Cali Cabdi Cawaare oo ka qayb galay munaasabadan ayaa shirkadda ugu hambalyeeyey sida ay ugu adeegtay macaamiisheeda. Runtii shirkadda marka laga hadlayo waxyaalihii waxaa lagu qiimeeyaa waxyaalaha activity-ga ay qabatay, haddaan hal iyo laba kulso oo dadka marka xujeegu u baahan yahay ay tahay diira ku roon yahay, iyo sidoo kale luuqadda oo aad iyo aad dadka Soomaalida qaybtoodkooda oo si loogu turjumaada hooyooyin dadka u badan oo kale. Runtuntii aad baan uga mahadcelinaa kaalintaas, la tacaalidaas iyo hufnaantaas shaba ay samaysay shirkadu. Marka runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad mudnaanteeda iyo sharafteeda iyo bogaadin iyo ammaanba ay ku mudatay Nugaal Travel Agency. Waana ku mahadsan yihiin Nugaal Travel Agency in sidaas annaguna waanu runtii mahadcelinta deedinla waxa weeye mid baan nahayo inaan ka si mahadcelino dadka xujaajtii wanaagay u soo sameeyeen. Dhowaan waxaan rajeynayn waqti aan fogeyn oo laba usbuuc gudahood ku dhawaada in Djibouti Airline bilaabi doonto, haddii Alla idinka dhigo, flights awal boosaas ay ahayd, laakiin hadda boosaaso garowe imaaday garoonkina uu tasiilaad badan helo, dadkina ay helaan tasiilaad badan oo programka xataa naloo diyaariyey oo shirkadda Nugaal noo diyaarisay. Run ahaantii waa ka duwanaa programmadii dadkii kale oo dhan hayay, adii shirkadii kale oo shaqeynayay oo dhan say programka u samaysteen si ka fiican baa loo sameeyaanay. Micnaha wixii isku sida u dhacayaan, laakiin waxaa kala fiican in nidaamku hal mar jidka yahay oo aad saa tooskaaga u gudubto, hadhowna tooskaaga dalkaaga ugu noqoto. Taas waa mid meelo badan oo Soomaaliya iyo Yurub iyo baa laga soo xajiyey oo Soomaalida badan baa meesha isugu timid. Run ahaantii waxaan ahay dad adigu waxa ay dadkaasuna la baxeen la baxay, haddana Ilaahay dad nadiifa oo aad u wanaagsan oo daacad Islaam gacanta u gashay sidii VIP diba naloo soo dhaweeyay anaga kolba. Ama jabal la deg, ama jidiin la cun, ama jid la marbeeh. Tan waa mid ka mid ah barashadii weeye. Waxaan leenahay barasho wanaagsan iyo soo dhaweyn waxaan dhammaantiinba. Madaxa Nugaal Travel Agency Cabdifatax Maxamed Xirsi ayaa tilmaamay in shirkaddu sii wadayso uu adeegista macaamiisheeda, isaga oona sharaxay adeegyada ay shirkaddu hayso. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sameeyeen saaxiibaday, aniga ma garanaysa uma samayn karo, laakiin waxaa tiraahdaa ama nebi sallallahu calayhi wasallam, jazaakum allahu khayr. Waxaa yidhi jazaakum allahu khayr jazaa, an waxba idinma qaban, adinka hawshayda ila waday ila shaqaynaya oo garanaysaan odayaal habra iyo dad maataa baa la jiidayaa oo la xajisiinaya oo lumaya intaa magala adeegyada ay bixin doonto insha allah Nugaal Xaj wal Cumra. Waxaa ka mid ah insha allah waxa weye sida xajka la idin sheegay cumradii. Waxaynu ku bishaaraynaynaa inaan xilli walba insha allah fiisayaasha idiin soo saari doono. Qofkana insha allah bisha uu doono iyo waqtiga uu doono insha allah cumraysan doono. Dadkana insha allah garow laga qaadi doono, garow lagu soo celin doono. Waliba insha allah waxa weye fiisayaal sanada ayaan insha allah raadinaynaa oo qofka insha allah waxa weye kuna cumraysan karo kuna xajin karaa. Fiisayaashii caafimaadka soo saartaa, waxbarashada soo saartaa, maxaan ku yiraahdaa tigidhadii bay jirtaa internationalkii localkii labadaba. Maxamed Saalax, SBC Garoween.